السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيد سلام دمان صحابتي ذقالقة الصحابتي نقالقة ستي هين أما في عانتي هين من نبط قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك استو أدونك جوكتان خير إيه فرحاد لسود دبادة ولكم ولكم اسكسوا نقط كلو ونكسن وما موانا إيه مركلة إيه شانل كيني ما موانا إيه ساحي بدا قالقة أخير تشرفت له ملك الدنيا جوكتان أخير يفرح السود وهذا وقلب قاب هذين في نمو شلاي سي جمعة جمعة مبارك دمانتين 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 وإذ سلامة اسكسو نقط كله بناكسن واكو فرح سنة إنا إذين أذيغو سود وهذا ولكم أخير تشرفت له رالي هذا ضد بدنا مسج ريبو سيدا قاسكا أذيق أن إذين أذيق أيو وحالاقي هلكرا آلد قاسا هانكو أنيق أن بكو أذيقو أميسونكا ضد كأنقار إيقوني أولا شقي أميسوني كأذيقتان مركا أذيقو ودايركت فروم أميسون واي دوكان كاسنا ودوكان أونلاين أونلاين شوب واي ميلا قار كود يوكي أما مريكان كأيو وحالاقي هلا استور كودا لكن انت بدن وحتوص الوضع البناوي مركز داد ادو فرب بدن او رير افريكا رير سومالي لان جبوتي سوماليا اتوبيا كينيا ايا ايويدينا شيغان اتيكي هليكرا شيغان انا هدان كتوص سوور كيسة اما ادو هداد لينك تابطو امي سوانكا كسو دول سوورو كرابي ان كرادي فرمشي عشاد ساسا داكو هشو وعديه كرتا انتا نوصو نقطو وعي عنوغو بأفد انجلي نويا ام وقتي انجلي نويا ام جهدي انجلي نويا اذيقنا امدك لو اغفا ايدي كرتا وعديه كرتا ودن هبلان جوغا شيغي مامدك هاليسو فرمشي عشاد لغي هلاسي قف كلو ودن كاغا جوغا هدي او هلو ان انفرميشن كاغا ام قرالك كومن كاغا او قف كاسو دونتا لكن فلن استحلوجيا اسكو تحلوجيا انا شيغ راستان هاد داي دانو ايدي كاقا جرتو كرالا هاد حوغا حبيبا دريمو يا ان هاد داي دانو ايدي كاقا جرتو واي سود بادا ان امور تقير الله ايدي كاقا ديق الله نوغا ديق دمان ولا لها ان لشاقينا يو حلقة هاد تاقن ان وا ايدي فا ايدينا اذي كما ذا ما اد قيف هو سئلة فردان ان ان شاء الله وحا هيلي دونتان شيغ عان كهد لايو فافاهن تيسا هذا هو التقانة ضد بدن وحاجرة الطبيب ككجري سنضاء شيء يقان وحنك هلاه طبعا كسايو أما إن وقت دير صاحب لها واسكفه معيو يو حاجرة ضد يقو عصب وطبيب ككعصب وأباهن مفافاهن إني هلام مرك هذا يقو عصب تهني وإكنا وحي أنكو فافاهيو I hope إن ما أرتكو فرحت دبديتنا وحي أوحلتت هدي دبيب كاغ او قيب كاقاتن الحمد لله إلها كو كسي ان استعمال واناكسن شي كو كسو كرده واي او وحتر له قادو هدو وحتر كو لهانين لب مالها اني قف كستم مقن عكري إلها قناعة هايو إيه سود واذا خير إفرح لسود واذا رالي هذا هكذا نسوك لدحك لين مركا إلهي إذين كالمي إلها نو كالمي دمان هاي فافاهين إذين وضا فافاهين تاسنا إن شاء الله مد إذن أنفعله الله كرديكو أمي يا ربي سائدي شاقبا وحيابها أنيقا عن تلمامو داتكال لشقيه لينكا ودعو إنبوكسكا هاديكو قادنا عيان صور أهان إكراتسنا عيان أذينك أياقان سيدي نوكلة آلادة إيا هادي أي لينكا إنتي تابتانبا أي أصور تقليسو إن إيكو قطان إن أمسون هان إيه توسو قطان وقفكي أو أنفعو وحاقان شيغايو أوكي هاد دو حان شيغو يا سليد هالكان وحا إنو قجرو سليدة إنو قجرت هالكان تأركتين با سليدة هالكان إنو قجرتو يسو وحير سليدة هالكان إنو قجرت سليدة مركا سليدة وحيكمد هاي سليدة ها وفي عن سليدها الدنكا عنادو لغو درصدو لكن لغو مكاريو انتظا كورا لغا درا اسموذيغا لغو درا سيدو كلانا وحيابها عاد سميسانيسو لنو لغو درسكرا سيدا بورشكا يوحي لاميدا كور كانو والا مرصدا سليد مركا محي حنبارسان تغي مقاركو وفي عنيهي ان شاء الله تمهن وي وفي عنتي اني مركه هدا ان تمهن وديار سنويا لكن افكنا واقع عنا سليدا سليدا وحي وفي عنتي عافي ما تكون وفي عنتي بلاد بريشر كهدا افك كقادته
ود اسمودي جاكو درسته لينك وحاس كده يا أنا إذين قليه فيديو قد رفتي سا إن شاء الله سود عي قير إفرح لسو إن كعنا كعبك وعيش إن شاء الله نو سود عي إن قير لسود عي سليد وحاي ستة وحلو يقانو أوميجا 3 أوميجا 6 أوميجا 9 هاي ستة سليدة يرعى أنت أوميجا إهو ذا وذا هاي ستة رجع ويعوني كران دمرك ويعوني كران دتك بلاد بريشر كلا ويعوني كران دتك كوليسترول كلا ويعوني كران معها سليد وطن إنها تكعرتا دي كوليسترول وغشيغو so there's a bad cholesterol and a good cholesterol سليد دان وحيكا عاويني سا روحاغا أما لفهاغا إنه تبر هلان إي عاويني وعرقتين عمالينا هدا نفق اللا قادنين لفهاكو شنقرايو ساسو كلي عدي لدوه dadka qaar shanqar badan mala dadka qaarna saan hadii loo tada dharaca ka yareeso ayaga dhawada shanqar waay waayo dhuuxa ayaa maarta dry eh ama lafaha ayaa dry eh they call dry bone ama dheecaanka lafaha dhamaanayo so marka wax qaba maagtidbo aa ka yareys xanuun saamu laabi kartaa hatta gacmaha okay marka maqaarkan wuxuu noqdaa dry oo noqda faraahan waxay noqdaa ama jirka oo dhan wuxuu noqdaa fragile marka qofka inuu jabo xataa halis u yahay saliidan waxay caawisaa arthritis ka ama lafahanuunka arthritis ka waxa loo yaqaan sidoo kale cilada arthritis ka u dhaw ee la yiraado ama waa bone disease ama waxa la yiraada osteoporosis marka waxa lafaha qusay oo dhan way u fiican tahay ilaahay daawaha ku daro saliidan waxay ka mid tahay saliidaha وفيعن ان عافيماتك هرمونك قاسان قبدهينو كو حنونسدو ان عاده مكانك هو مرق مرق نو خي وباهن يحي وحسبودو سليد عدي مرقها ما سيبودو اوكي مرك سليد دان وفيعنتا لوو ما كاريا ايدا عنتدا لكن دوشا لوغا درسدا هدا مو فوني سيدو كلو كو درسا كرتا هدا حمص سمينيس و كو دري كرتا هدا ان شاء الله عن جاره دبتي بدر في عن اكل دبتي طبعا وحي اسميسه او دغره يا قداره يا كروه او درسن كرتا او خان كوبينتا خيبي كقادتا سليدا ما دام النفقه بدن اي حمبار سنتهي امور تقير الله كدغو مالنتي ميقا لا قادنا انت سو كلا هدا افكا كقادنيس و هل قاده او قاده بريسك اه مركيدا كوغو فيلن marka saliida nafaqo leedahay inta lagu yiraado dhigta ka gelinin halkaaga qaada maalinta ku filno aku ku eko aku ku filnaato so waxyaabaha la iska arko markii muddo la qaadana ilaa 6 bilood oo kala noloshaada laga mid dhigo waxa kamida dhaladaa ku badaneysa insha Allah waxa kale oo kamida cramping ka ama maroojiska rahimka markii la caadoona in aadan isku arag ama ay yaraato ama adaba arag een caloosha ku yara jilcdo qaasahan waa dadka nafaqooyinka fertility-ga aan mar walba idii soo galiyay qadka gabdha waa aragteen halkeeda qaada ku dhaxshiidato insha Allah een caawin adeeg fiican idii soo socdo insha Allah qaybta hoose een korka waa la marsakra saliid kale waa lagu daraa aniga waa ku daraa saliid kale haddana waa ku dari doonaa insha Allah madaxana waa u rabaa maqaarkana waa u rabaa marka way dikasa insha Allah jir dalala ay hada aragto oo iska jecleysato jirka dalala inay heshid de jirka dalala wada loo mara nafaqooyina afka laga qaata ilaahay duuha ku dare korkan waa la marsada so that's very good saliida magacdu waxa la yiraahdaa hemp oil way hemp seed oil ogaada hemp waxa kale leedahay grade marka grade ka ugu fiican grade A ama grade ka koobaad ka qaata een insha Allah een saliidan saidi sheegaba haday tahay tan organic ah internal and external lo isticmaali karo ama gudaha ama afka laga isticmaali karo een waxa sameysan si kasta u isticmaali karta ani hada nooca ii yaalo afkana waa ka qaada kara saano kalena xilliga aan rabo inaan korka marsado ama timaha marsado weel yaraan ku soo qaadaa waa isku qaqayaasa ka bacdina waxaan ku sii shubtaa welkan oo kale ina saliidaha tabacada way ogtihiin oo ka bacdina aan u isticmaalo qaybo kala duwan jirka marka waa kaas hadda waxaan ku tabci doonaa welkan hadda iyadoo kaligeeda ay tusay cagaar cagaar waa sidii macsaradi cagaar cagaar waaye geedkan hemp wuxuu leeyahay nafaqooyin fara badan
aadun u fiican yahay caafimaadka noocyo kale inaan ka share gareyno waa dhici kartaa channelka hada saaxiib la tahay wax badana insha Allah noo soo gali doona ama noo soo galo insha Allah saaxiibtinimo wanaagsan waxaan ka codsanaa good comment hadaa haysid salaan le ducale wa faa'iideysta wax baan fahmale nala share gare complaining iyo af dhuub iyo af lagaado absolutely mo ogli waa ka tuura qofka meesha way arki karaa haduu doono laakiin wax dabba ma qori karaayo so fadlan commentkaaga ha noqdo mid lagu qalbi diirsado maadaama meesha dhanba ay tahay meel dhirigelin adiga oo raali jazakallah in ma dhahay qof kasta oo ilaahay buu u qirana wanaag waxbuu naga fahmi waxbuu naga faa'iide laakiin haday ku soo baxdo inaad waxba iga fahmin waxba iga faa'iidin af daboolan dahabal wiir anu kuma weydiisanin af lagaada iyo af dhuudhuub hadii aad qiran tahay inaad wax iga faa'iide oo saano kale lagu faa'iide haddana mararka qaarkoodna aan linki juhdi geli on meesha dhinacidi kaga geli fadlan waa idii rigli kartaa jazakallah daa idii rigli karin iska dhaaf dhib malaha qof kasta ee suulka kor u taago qeyr allah ku siiyo allah nasiyo dhammaan haye cuntooyinka maxaa ku dul darsan kartaa haddaa samaysatid bariis oo kale korka waa uga darsan kartaa waa ogtiin bariiska saliidaa lagu dallacaa marka ha ku dallacin biyo lee ku kari iyo qudaarta hadhow markuu kuu bislaadana korkaga darso insha allah sidoo kale yogurtka iyo fruitka gabdhaha qaato insha allah kor uga darso iyo nafaqooyinka fertility-ga idii soo geliyo oo dhaladhalada badiyo oo maaragta caadada kordhiyo waa ku sii kor darsan kartaa qeyr allah idi siiyo sidoo kale maxaa ku darsan kartaa baasta macaroni madow haddaa karsatid kor waa uga dari kartaa fadlan ha ku dhex karkarinin saliidan ceyriinka in lagu qaatay ku fiicanta haddii kale waxaa ka dhimanaa nafaqooyinka ee wadato okay saa idii sheegaba blood pressure-ka way u fiican tahay maxaa ku leedahay laf xanuunka way u fiican tahay waxay wadataa intaanoo kale waxay wadataa 40 gram of fiber marka dietkaaga dhanka musqusha way kaa caawina insha allah qaas ahaan markaa digiraha oo kale iyo qudaarta iyo keelka iyo markaa karido haddaa korka uga darsato insha allah mustaqbalka waxaa filanaysaa in uu jirkaagu isa saxo maadaama cunto wanaagsan oo healthy ah oo haysata nafaqo fara badan aa kusoo kordhisay caafimaadkaaga the only problem saliidan meelo badana lagama helo waana yara qaali laakiin naftaada ka qaalisan he qof walbo naftiisa jeceloo naftaada wax walba ka qaalisan allah kuu barakeeye haye ani inaa idiin adeego waa ku faraxsanahay adigana dawo allah idi kugu daro insha allah khayr fadlan ogaada waxyaabaha faa'iidada leh mar walba ilaahay ugu mahadi ilaahaygii kuu sahlay hadda taqaanayna waa ii guubaaba inaan kugu ku xayeysiiyo un ku dhaho wax fiican waaye please dietkaada ka mid dhig waxaa laga yaabaa waxaan kuu tilmaamaa inaa adi already taqaanay markaan waqti kala geliyey oon kuu dulmaray oon kuu xayeysiiyey oon kuu ammaanay ducana kuugu daray waxaan ka wadaa wax fiican waaye adigu ha dayicin khayr allah idi siiyo khayr allah na siiyo dhammaan waa ogtihiin dadkeena lafa xanuunka baabasiirka calool dibriyada calool istaaga bakteriyada caloosha waa iska bandar adi howlahaas oo dhan laakiin haddii nafaqo fiican la qaato jirka wuu isa sixilahay sax marka amuurta khayr allah ka dhiga saliidii waa taasaa waa saliida loo yaqaano hemp oil waa organic marka waa saliid aad u fiican qaata insha allah wax tarkeeda lama soo koobi karo caawi iyo beriya ammaanteeda wadaaya lama soo koobi karo soo adiguna insha allah soo brooday ku malihi dhadhan macaanay leedahay xoogaa yar xagga qaraarkii xigtaa gabar uur lama qaada kartaa maya maadaama raximka taabanayso gabadhii isdiyaarinaysa is absolutely fine caadeyntaada dhaladhaladaada hormoosixistaada way kaa caawinay laakiin gabadhii uurle saliidan maya saliido kalaa jiro ee gabar uur la qaada karta saliidan maya korka ma marsan kartaa gabar uurle sidoo kalena maya murqaha waxay ka dhigaysaa relax soo lasay saliidan ayaad isticmaashay saliid kaloo lagu daro oo qurux badanaa jirta iyadoon aad u jeclahay oo saliid fiican oo barakeysan ah marka saliidahaas markii laysku dardaro waxaa dhacayso inuu maaragtay murqaha dhan inay relax noqdaan xataa marka lays nafaqeeyo caadada way soo hormartaa gabdhaha dabiibka ku jiro markaa dawooyinka dabiibka qaadateen nafaqooyinka cuntooyinka smoodiyada absolutely laysku wada dardaray waxaa dhacday in dadkii caado baaqatay sanada xataa inay soo noqotay marka saliidaha qaarkood hormoonka haday taabanayaan tan iyo tu kaleba ka leexo insha allah
اوكي سلركه مكو در سكرتها ها واكو در سكرتها سلركه ان مكو در سكرتها كوسكوسكا يا كيموها يا ميلتكا بدرده لا كرسدو دن يديغيرها ياس واكو در سكرتها سوبكه مكو دري كرتها بعد الاكري سيد اما مرقه مكو در سكرتها ددا مرق ود سليد كو جعل مرك سليد دان واكو دري كرتها بيها او ان سليله او لفه لا كريي قدار قدر اسكو شيت مشين كدحمري دهن سليد دان كور او قدرس فيري نايس ما شاء الله قرارك وحاكو قل ديكرتا اللي مدنان دينا عكالان هدي اي يوغر اي فرود اي مالب ير اكو درسوتو مدريمي سيلاك قرار واو اي او افكر دان قرار اذن وحك اللقي كرين معها قروح ذا اي هنانك الا انتي قادتا shining ka korkaaga ka arkaysid ama dhalaalka korkaaga is gonna take a time adiga isa isku keer gareyso ee inta shay oo quruxda iyo hanaanka oo isticmaashid ayay ku xiranta kaliyeed la da iska isticmaashid is gonna take a time laakiin haddii wax kala duwan isticmaashid maybe inaad hore u soo gun dhalaasho ama aad u soo iftiinto ka waran saliidda hemp oil iyo muscle recovery ga sida dadka murqaha ka jirana oo kale dad badanaa dabiibka ku jira oo haysto dad yoogooda ama oolaad ama sooj ama ayada laftirkeeda murqaha ka tabanayaan cillad xanuun marka saliidan waa one of the best and muscle recovery ama murqa xanuun ka soo kabashada afko laga qaato iyo korko lagu masaajeeyo insha Allah haye saaxiibadi aan jeclaayo saliidan fadlan hempa la dhahaa barta qeyr la idisiyo en hadii aad rabtaan kan aniga aan idin tilmaamayne linka ka doonta drafta en videoga description boxka een hadaan kula shaqeeyayna anaaba ku soo diraa insha Allah qaybtaada hoos isoo gali doonta caawa had breega u baxa amurta qeyr Allah idii kaga dhiga Allah nooga dhiga dhamaan Afrika in laga helo aniga ma hubo laakiin hadii qof uu ku joogo qurbaha ama Europe Mareykanka meelaha soo kale ii soo gad waa dhigi kartaa magaceedani sawirka koran ku soo dhax qori doona hemp insha Allah en link video ga qofku waa u diri kartaa qofku soo u dhageysto ka bacdina qaybta hoose uu kaaga gado amazon.com iyo amazon uk hadii guriga loogu keenno uu ku soo boosay kara dad badan oo reer Afrika ha channelkan ku xiran oo wixii aan u tilmaamo ehelkooda ee dhahan ii soo gad ii soo dhiib anigana aan igu soo leexanin laakiin gabdhaha aniga aan gaar ii gooni ula shaqeeyo amazonka ka adeegto nafaqooyinkiina ka mid tahay inaan hore kugu sheego waa dhici kartaa mar labaadna waa kan aniga idii sheegayo adeega caawan waa idii kugu soo dara adinka maadaama aan member tihiin oo dadka kale YouTube ka soo sukeysaan saliidan insha Allah rag iyo dumar ma wada isticmaali karaa hadii su'aashaada tahay yes waa la sii karaa ilmaha xataa waa la sii karaa laakiin gabar uur lumaya maadaama musqulna ay ku geyneyso murqahana ay taabaneyso mekaankan muxuu ahaa muruq saas aawadeeda wax la tiriyay taagtood gaaban xilliga aa umusho waa ka bilaabi kartaa iskula tacaalkeeda ama isku qurxinteeda hayehe saaxiibada qaaliga aada idii salaama insha Allah oo khair waxa kale oo loo amaanay saliidan waxay tahay ogankaaga hoose ama xibnahaaga hoose sida beerka sida kliyaha sida wadnaha sida macarada caloosha uuska waxay noqotaa maadaama saliidan ay aad u anfacdo jirka oo dhan fadlan meel fiican ku qorta magaceeda aan waxa la yiraahdaa hemp waxa la helaa iyadoo budo ah waxa lagu darsadaa boorashka iyo waxa la helaa iyadoo saliida waatana insha Allah marka hemp geedka la dhaho ka agdhowo anigana caawa adeegiina uu idin kugu jirtaa dhageysigaana dhageysateen videogana qeyr Allah idinka siiyo hadaa awoodaan suulka kor u taaga qofka isleedaa uu ka faa'iideysanayaani waa u gudbi kartaa ama gruubyadeena hadaa aad awoodid waa u gudbi kartaa hadii kalena dhib ma laha adiga ka faa'iideyso Allah kuu barakeeyo wax kastan kugu adeegana insha Allah baraka Allah kugu dar aaniga adeegayaan Allah ay xifdiyo qeyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiyo dhamaan isku soo noqod kaloo wanaagsan waa maamuwaano idin leh hemp oil caafimaadku cuna ku caba ku marsada insha Allah qeyr hayehe waa inoo ii topic kale haduu Ilaahay yiraado waa ku faraxsanahay mar koobaad iyo mar labaad inaa idin adeego haye saaxiibadi aan jeclaayo caafimaad assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.